مدحوينها السومالي لان احمد محمد محمود سيلايو ايا حفيز كيسا كوقا بلاي سفير كدالك انجريز كوقا بلسان ارماها السومالي ايا السومالي لان امباسطور ديفير كونسر وحنا كلان كاسيكو هلين ايا مدحوينها وزير كارماها ديبادة دكتر سعد عالي الشري وزير كقرشين تقران كا محمد ابراهين اذن قبيتر ايا فيانك مدحوينها حسين اذن عيقا دير كلان كاسين تيو السعودين وحلا بدد لنعيك قوضا هلين ارمال حرير shooyinka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Soomaaliland iyo Ingiriiska ka dhaxeeya sidoo warbaahinta u sheegay Dr. Saad Cali Shire oo kulanka ka dib la hadlay warfidiyeenka leey arimo fara badan oo la xiriira dhinacyo badan dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda ee doorashooyinka ee waxa badan oo dadka wada hadlay iyo sidii loo sii xoojin lahaa ilaaqaadka labada dal ka dhaxeeya sala socotaan ba ilaaqaad taariikhi ah ka dhaxeeya Soomaaliland iyo wadanka Ingiriiska imkan laftigeeda waxayna xiriiriyaa horintii isaga laftigeeda ilaaqaadka siyaadkeeyay dadka faraha badan leh inaga jooga dalka Ingiriiska Ingiriisku waxa weeye waa wadamada inoogu macaawinada badan leh marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay ee taageerada Soomaaliya ee Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba ee Soomaaliland ee marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkaas xiriirkeenu ka sii adkaado mustaqbalka geestiisa waxaa goobta ka hadlay ambassador David Consar sefirka ingiriiska u fadhiya Soomaaliya waxaana madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyay kulanka uu ku qaabilay isagoona ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada the president about the UK Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland supporting humanitarian relief on the drought and supporting cooperation in other areas including importantly security. We have also talked about the specifics of the humanitarian situation and drought relief. The UK is very concerned about the impact of the ongoing drought to the people of Somaliland and we commit to continuing to do what we can as a donor, working through the UN agencies to deliver the support that the people of Somaliland need.